waxaan wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhowow falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka. Qodobadan xilligan kugula wadaagi doona barnaamijkan oo aad ka daawanaysa maracadda show waxaa ka mid a tirada askarta dowladda turkiga looga dilay gobolka aleebo oo dalka siriya kadib weerarkii ay la kulmeen muwaadiniinta israa'iil ee waxyaabaha maanka dooriyo geeya magaalada dubay ee dalka isu tag imaaraadka carabta. Xog iyo macluumaad arrintaasi ku saabsan maxay ahayd waxyaabihii laba maalin ka hor dilkii jenaraal qaasim suleymaani ay ka wada hadleen ra-iisul wasaarihii ciraaq iyo madaxweynaha maraykanka ee jagada banaynaya donald trump. ciidamada cirka dowladda iiraan oo gantaaladooda ku jihaya magaalooyinka xayfa iyo tel aviv oo israa'iil ka tirsan maxay tahay sababta ra-iisul wasaaraha yahuudda oo markii ugu horreysay baahiye macluumaadka socdaalkii uu ku tagay boqortooyada sacuudiga iyo hadafka dowladda turkiga ay ka leedahay dagaalada ka soconaya gobolka qowqaas iyo dowrka dowladda ruushka. qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kugula wadaagi doonaa falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee xilligan aan ku horumarno dalka siriya. ciidamada dowladda turkiga ayaa lagu waramayaa in weerar ay la kulmeen xilli ay ku sugnaayeen baadiyaha gobolka dhanka waqooyi bari ku yaalla ee dalkaasi siriya ee aleebo lagu magacaabo. weerarkan ayaa dhacay gelinkii dambe ee shalay oo sabti ahayd, waxaana lagu waramayaa in waxyeello kala duwan ay ka dhalatay weerarkaasi oo lala eegtay ciidamada dowladda turkiga, waxaana dhankooda xitaa lagu waramayaa in jawaab ay ka bixiyeen weerarkani ciidamada dowladda turkiga lagula eegtay gobolka aleebo. sida dhanka mucaaradka warbixinada ay baahinayaan ay ku sheegeen, ciidanka dowladda turkiga ayaa la sheegay in weerarkan ay la kulmeen xilli ay ku sugnaayeen deegaanka lagu magacaabo albaab oo ka tirsan gobolka aleebo, halkaas oo kooxaha ka soo horjeeda ay ku weerareen rasaasna ay ku fureen ciidamadan xilli ay halkaasi adeegsanayeen. macluumaadka soo baxaya waxay sheegayaan in laba ka mid a askarta dowladda turkiga dhaawac halisa uu soo gaaray, kuwa kalena ay geeriyoodeen, waxaana kuwa dhaawacma la sheegay in la dhigay xarumo caafimaad oo ku dhow goobta weerarka uu ka dhacay sida lagu sheegay qoraalkan, waxaana la garanayn in cidda sida rasmi ahaan kaga dambeysa weerarka. iyadoo dowladda turkiga arrintaasi ay ka jawaabaysana ciidamadooda iyo maleeshiyaadka ay taageerto ayaa la sheegay in duqeymo kala duwan dhankooda ay la eegteen xarumo ay ku sugnaayeen kooxaha mucaaradka, gaar ahaana ciidamada s d f ee loo yaqaan ciidanka dimuqraadiga ee dowladda siriya iyo ciidamada kaleenta ee y b g oo turkiga argagixiso uu aqoonsan yahay, oo dhankoodana la sheegay in xarumo ay ku lahaayeen dhanka waqooyi ee gobolka aleebo sida mas-uuliyiinta dowladda ay sheegeen. ma jirta cid sheegata mas-uuliyadda weerarkaasi lala eegtay ciidamada dowladda turkiga, sidoo kalena ma jiro wax war oo ay soo saareen dhinacyada ciidanka dimuqraadiga ee siriya iyo kooxda y b g oo turkiga argagixiso uu aqoonsan yahay. haddii dowladda turkiga ay labadaasi dhinac ay ku eedeysana waxay u muuqanaysaa weerarka bartilmaameedka iyo jawaabtoodaba inuu ahaa mid isleh, maadaama ciidamada dowladda turkiga xilliyadan oo kale marka weerarka ay la kulmaan ay bartilmaameysadaan saldhigyada ay kooxahani ay ku sugan yihiin. mas-uuliyiinta dowladda turkiga gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhankooda waxay sheegeen inay ka jawaabeen weerar kaga yimid waxay ugu yeereen cadowga. dowladda turkiga ayaa askar waxay kaga suntahay gudaha gobolkaasi iyaga oo ammaankooda dhanka xuduudda doonaya in ay ka ilaashadaan, waxaana turkiga dalkaasi u galay tan iyo wixii ka dambeeyey markii ciidamada ka soo horjeeda ay ku soo dhowaadeen dhanka iyo sidoo kale xuduudda. macluumaad arrintaasi ka duwan ayaan kula wadaagi doonaa. dad la sheegay inay u dhasheen maamulka israa'iil ayaa la sheegay waxyaabaha maanka dooriya in ay geeyeen gudaha magaalada dubay ee dalka isu taga imaaraadka carabta, bal aan ogaano macluumaadkan. warbixintani waxaa qoray wargeyska jerusalem post oo ka mid a kuwa ugu afka dheer ee israa'iil ka soo baxa. macluumaadka waxaa lagu sheegay in daraasiin ka mid a muwaadiniinta israa'iil ay u safreen magaalada dubay ee dalka isu tag imaaraadka carabta si ay halkaasi kaga dabaaldegaan munaasabada sanadka cusub ee 2021. waxaa la sheegay dadkaasi in waxyaabaha maanka dooriya sida xashiishka iyo maandooriyaha loo yaqaano marwaana inay geeyeen magaalada dubay ee dalka isu tag imaaraadka carabta sida uu baahiyay telefishinka N21 oo kasoo baxa gudaha israa'iil. xubnahan ayaa waxaa la sheegay in israa'iil ay kasoo dhaqaaqeen maalintii axadda ee toddobaadkii lasoo dhaafay si ay qeyb ay kaga noqdaan munaasabada dabaaldega ee sanadka cusub ee 2021, waxaana fursad ay u heleen inay tagaan magaalada dubay ee dalka isu tag ee imaaraadka carabta. xitaa waxaa la sheegay inay doonayeen in ay halkaasi ay kaga qeyb galaan munaasabada kale oo mas-uuliyiin iyaga ka mid ay ku dhiganayeen gudaha magaalada dubay. ku dhawaad 8,000 oo israa'iiliyiin ayaa la sheegay in ay sanadkani cusub ay
تجان مجال هذا دبي هل كهاس أو أي كذا قريب جليان مناسبة ده سنة كه لكن وحلا شجين إسكت ضيئن إن أي هل كهاس يكون استعمالا وحيابه ما إنك الدورية ومركو دي هربا أي كسوقاتين جدها إسرائيل ما دام إسرائيل هي إمارات كعرب تيشيس هيك على صحيح ذن مواطنين تنايا على شجعي إن أي فيزا الآن أي كسر دقائق جدها إسرائيل سدى سنة إمارات كي يكون مادين لكن معلومات كما أصلا بحن ورجيس كان سدى وحيابها ما إنك الدورية أي كغرب بحن جرون دياردت هي أي كدكتين أو أي كتجين جدها مجال هذا دبي حبناها نوح على شجعي إن وح معلومات إسن كهينين هدي حشيس كاسي وحيابها ما إنك الدورية اللي وقبته جناح أي كركل مكران دولة شرطة إمارات كعربتها وحلا شجعي هدي حشيس اللي وقبته متكود إن وجهه لها كدوار لبعضن سنو إلا حبس الدائن ما دام إمارات كعربت جبيهان بوحيابها سمان كدورية وممنوع كيهاي ميت كم إذا ضدك حشيش كي وحيابها مان كدورية كجلجود بجرون ديارة ضدك مجالات دبي أي وحو شيء إن أي مركي أكور هلين معلومات كاسي وأديك سدين إن يكو استعمالان جودها قلاش أي كد جناين هوتيل ذي كد جن مجالات دبي يضل كيسوتا إمارات كعربتها ومركي وجوه رسو معلومات كان وباهي ورجيس كلجوم كعب تشروسلام بوستي أو سداسي وكو شيء aragtida hada qaybta hoose ku reeb bal aan eegna markan qaybaha kale ee macluumaad keenna ra'iisul wasaarihii hore ee dawladda Iraq Aadil Abdul Mahdi ayaa markii ugu horeysay waxa uu baahiyay wada hadal dhanka telefoonka oo dhexmaray isaga iyo madaxweynaha dawladda Mareykanka Donald Trump kaasi oo 17 maalmood kadib jagada ka dagaya laba maalmood ka hor inta aan la dilin General Qasim Suleimani kaasi oo lagu dilay gudaha magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Iraq kadib waraysi uu ku bixiyay documentary laga duubayay Aadil Abdul Mahdi ayaa waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Trump uu soo xiriiray laba maalmood ka hor inta aan la dilin General Qasim Suleimani taasoo ka dhigan inuu la xiriiray maalintii ugu horeysay bisha January ee sanadka 2020 kadibna dilkaasi uu dhacay 3 January ee sanadkii 2020 Ra'iisul Wasaarihii hore ee dawladdaasi Iraq waxa kale uu sheegay in madaxweynaha dawladda Mareykanka arrimo badan ay ka wada hadleen taasoo ay ka mid tahay sidii loo joojiyay ama loo xakameeyay duqeymaha ee ciidamada Mareykanka iyo safaaradda Mareykanka ee magaalada Baqdaad ee kala kulmi jireen kooxaha taageerada ka helaya dawladda Iran waxa uu sheegay xilligaasi inuu madaxweyne Trump uu sheegay in iyaga oo Iraqiyiinta ah ay joojiyeen duqeymahaasi sidaas si la mid ah ay ka hortageen goob kasta oo laga soo weeraro jiray aaga cagaaran halka loo yaqaano waxa kale oo uu sheegay in ay ka wada hadleen arrimaha ay ka mid yihiin sidii loo dhexdhexaadin lahaa Iran iyo Mareykanka xilligaasina wuxuu sheegay ra'iisul wasaaruhu in madaxweyne Donald Trump uu ku amaanay arintaasi isla markaana uu ka dalbaday inuu dhaqan geliyo inay wada hadlaan Iran iyo sidoo kale Mareykanka laakiin waxa uu u muuqanayaa hadalkaasi mid qorshe uu ka damacsanaa oo uu doonayay in ay bartilmaameysadaan General Qasim Suleimani isla markaana meel kale ama arrimo kale inta lagala hadlayay ra'iisul wasaarihii Iraq ee xilligaasi sidoo kale xogta xilligaasi la baahinay waxay sheegaysaa in General Qasim Suleimani Iraq uu u tagay arrimo ay ka mid ahaayeen dhexdhexaadinta wadamo dhowr ah oo Iran la dagaalsanaa oo ugu horeeyeen Saudi Arabia iyo sidoo kale jawaab la doonayay in uu ka helo ra'iisul wasaarihii xilligaasi ee dawladda Iraq laakiin laba maalmood kadib maxaa dhacay waxa dhacday dilkii loo geystay General Qasim Suleimani kaas oo dawladda Iraq ee aad kaga carootay dawladda Iran sidoo kale ay ka carooday in laga bartilmaameysaday mid ka mid ah xubnihii ugu sarreeyay ee dawladdaasi wada hadalkaas ayaa dhexmaray xilligaasi madaxweynaha dawladda Mareykanka ee jagada ka degaya 20ka January iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dawladda Iraq Aadil Abdul Mahdi markana aan eegno ciidamada cirka ee dawladdaasi Iran mas'uuliyiinta ugu sarreeya ayaa waxay ku hanjabeen inay bartilmaameysan doonaan magaalooyinka Haifa iyo Tel Aviv oo Israa'il ka tirsan magaalada Haifa lagu magacaabo waa magaalada saddexaad ee Israa'il ugu weyn marka laga yimaado magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo ay ku nool yihiin in ka badan 285,000 oo qof. Taliyaha ciidamada cirka ee dawladda Iran ninka lagu magacaabo Cali Xajizade ayaa sidaasi sheegay maalintii shalay oo Sabti ahayd waxaana uu sheegay in gantaaladooda ku rakiban Gaza iyo Lubnaan ay iminka ay taageersan yihiin Iran oo ay ku jiheeyeen dhanka iyo labada magaalo ee Haifa iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv wuxuu sheegay in labadaas magaalo ay burburin doonaan isla markaana ay jawaab ay kaga dhigi doonaan dilkii loo geystay General Qasim Suleimani haddii Israa'iiliyiinta dhaqdhaqaaq kale ay ka sameeyaan maraakiibtooda iyo gujisyadooda ku sugan biyaha gacanka Persia waxa kale uu sheegay wadamada qaliijka in dhankoodana ay bartilmaameysan doonaan kuwaas oo ku sheegay inay kaga shakisan yihiin inay taageero ay siinayaan Israa'iiliyiinta gaar ahaan maraakiibta Israa'iil kaga sugan gudaha gobolka
markii ugu horeysay ra'iisul wasaaraha yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa baahiyay macluumaadka la xiriira socdaalkiisii uu ku tagay gudaha dalka boqortooyada Saudi Arabia kadib kulan uu la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga uu hoggaaminayo Likud Party ayaa waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha yahuudda Benjamin Netanyahu markiisii ugu horeysay uu ku qirtay socdaalkii uu ku tagay magaalada Neom lagu magacaabo oo ka tirsan dalka boqortooyada Saudiga Netanyahu ayaa la sheegay in halkaasii uu kula kulmay dhaxal-sugaha boqortooyada Saudiga MBS waa Maxamed bin Salmani halkaas oo uu sheegay bishii la soo dhaafay inuu kula kulmay mas'uuliyiin dowladda ka tirsan xubno ka tirsan maamulka yahuudda Israa'iil ayaa sidaasi xaqiijiyay laakiin mar sii dambeysay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Saudiga ayaa gabi ahaanba arrintaasi lagu beeniyay ugu dambeyntiina warbaahinta yahuudda ayaa qoreysa macluumaad la xiriirta ahdaafta dowladda Turkiga ee ka leedahay gobolka Qowqaas iyo saameynta dowladda Ruushka ee sii kordheysa ee gobolka. Hadafka ugu weyn ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Turkiga ay doonayso inay awooddeeda ku sii ballaariso gudaha gobolka Qowqaas. Tani wixii ka dambeeyay dagaaladii ka dhacay gobolka Nagorno-Karabakh. Waxaa sidoo kale la sheegay in dowladaha Turkiga iyo Ruushka ay sii kordhinayaan isjoogitaankooda istaraatiijiyadeed ee dhanka gobolka, iyagoo arrintaasi kala shaqeynaya dowladda Iran. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahayna waxay tahay in Mareykanka gabi ahaanba laga baabi'iyo lagana saaro wadamada bariga dhexe. Taasi waa hadafka ugu weyn ee dowladda Turkiga sida lagu sheegay qoraalkan oo lagu daabacay warbaahinta Jerusalem Post. Ra'iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa laga soo xigtay in hadafkaasi ay ka warhayaan, waxaana madaxweynaha dowladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu muuqanayaa inuu doonayo inuu soo celiyo awooddii dowladda Turkiga uu ku lahaa wadamada gobolka. Falanqayntii siyaasadda arrimaha sirdoonka waa nagantaa qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono nabadgelyo.